nin fiican ku ah aakhira markuu tago in dhowr intaas oo xurul cayna la siinayo oo naaga ma adigoo ila nool adduunka jooga anagu ilmo korsanayno kambiyaalo aan ku jirnaad aakhira dumar sii ballansanaysaa ana ma ballansanin wax diinteena lagu sheega weyn dhiman may sida ka sheekee weligaa saasaa u taagnaanaysaa 200 sanad ku gaaraysaa way dhiman may si maxaa u dhimanaysaa waxa dhimanaysaa xurul cayn darteed mandida iga leexa ala isdaldal marka hadda adaaba hadda idiraya mandida iga leexa xabiib maxaa kugu dhacay shaydaanka iska waxaa ballan yaxdiigu